السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جايز ايه ورما مال ما واحد نمسنا ما شاء الله حد ما انت واسكرونا هاي انا فيديو قارن كريدونا حنوم كيك ايقاب كل ايقبتي لكن ما انت واحد اذا يا فيشل اذا وفي عنا هاي الحمد لله ان فيشل اذا يا انا وانا ايدي سودوبا يا الى صعودة حتى اسديهرنا يا ولي دركا وكسوك عاقبة السلام عليكم diyaariyay alxamdulillah rabbil alamin hadaan baxaya insha allah waa isla soconayna de wadadan waa ku sii wada sheekaysan doona insha allah I love you guys I miss you wallahi billahi I can help I'm still sick lakin mar dhana laba video ama saddex video insha allah ka sameyn doona wixii igu dhacay iyo wax walba insha allah taala wa salaam aad dhamaantiin ma sha allah the weather is so beautiful today check it jidan so beautiful weli banaanka gurigan jooga baarkinka usii socda laakiin it's so beautiful lama inkiri karo see how beautiful it is maasha allah tabaarakallah dee maanta waa isla socanayna ma kala harayn wallahi I miss you guys and wejiga inaan soo dhaqda rabaa oo suniyaha iska soo samee بسم الله الرحمن الرحيم سميه يا وحي نقدر وحكا له اندر جرام كواي جدام في المنطقة عبس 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 إلا أمريكا اندر جرام مركا مراي فليني ما يوزو دكتو لا بلا قفكي إلا ميدا لايك إيسارة أما كومنتي يا يوزو قرام دا مراي اندر جرام فليني ما يوزو دكتو إيسارة مارك اوكي ما شاء الله ما شاء الله قرح بدن اجرتو so I'm gonna put my glasses on wa insalam guys ما شاء الله انا marka saidin sheegay facial aan u socdaa after na shopping hadana dalin because saidin sheegay waxa ina dhahay wa jiranahay and I been through a lot last one month and dad badan say ugu macnaha oo isaga ilaaliyaan waxyaabahaas waa inaan video ka sameeyo because always waxaan sameeyaa wax oo dadka beneficial u ah ha iga barateen insha allah taala I will do that and masha allah waa kala maqneen summer baa la galay and summerkayga ana hadduu bilaabanaya insha allah ilaahay caafimaadka iigu wado ilaahayna waxaan jeclahay intii aniga la mida iyo aniga hanasiyo masha allah and الحمد لله كل على حال because it's very important إن إلهي أمهد علي سيد مرهي لي ويا هل دا إن انت دا مروال نانا نا كهر تاغن إلهي أمر كيس هيس تلحن كذا واخبنا مرهي هبي وإي قمبنا walaa maanta waxay iga dhigtay hadaa ay la mid tahay laag isariyo because fiiriya heesta waa qana laakiin mirihii yaa aqoonin marhii liya weeye haldaa inan taada marwaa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 
ena by the way ena en wallahi jirada waa dambi dhaaf ena wax walba ilaahay keenana ma aragtay waa ina ku samirta ena wallahi god qar ena meesha aan u socdo ena waa sagal waa taqaanin sagal salon ee Reem Minneapolis way back masha Allah tabaarakallah sagal salon ena waxa u socda meesha facialka ay furatay wajiga la isoo hagaajinaya because and I think 1 month and waa xanuunsaday and almost 3 weeks na serious xanuun ay soo maray and dhaqtarka waxyaabo badan ay idhaahayaan oo ma aragti ku saabsan timihiiga camal ina adiga sheekadaas meel gaar ah ka dhigana insha Allah ta'ala laakiin waa idin taabanaya by the way and I got serious sickness oo dumarkoo dhan danger ku ah laakiin dumarka Soomaaliyeed inaad aware marka inaad uga sheekeyaan rabaa si ay aware ugu noqdaan xanuunada noocaas haday dareemaan you have to go to the doctor it's serious wallahi ina
gabadhu ay diyaarsan tahay facialka ii sameyn lahayd waxa dhan marka soo gashid frontiga samay soo BCA-ska tikin masha allah so beautiful that's how it is what the my heart yeah no it is like in this part of the definition of it yeah ana kartay dartid That's me. Mashallah, so it's in. And that's my beautiful queen. Mashallah, tabarakallah. I love you too, babe. Mashallah, thank you so much. Mashallah. Okay, this is my face after the facial. If you guys like it, mashallah, tabarakallah. Mashallah. ما شاء الله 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 ما شاء الله